simply create an account on the platform Bybit. muuqaalkan waxaad ku baran doontaa sida loo sameeyo Bybit. In this video, I will show you how to quickly and easily waxa kale oo aad ku baran doontaa sida looga iibsado coin to exactly this page right here. iyo sida looga maalgashado suuqyada cryptocurrency. waxa kale oo aad ku baran doontaa sida looga trade gareeyo suuqyada cryptocurrency. First thing you have to do is go down to the video description, click on the link, and you will get to exactly asalaamu calaykum asxaabta ku xidhan jeel xirfad ku soo dhawaada muuqaal cusub. halkan waxaa ku soo gudbinaa xirfadaha online-ka ka bannaan kuwaas oo lacag ka samayn karto. haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna muuqaalkan like saar si uu gaadha asxaab badan. soo dhawaada muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay sida loo samaysto Bybit. muuqaalkan waxaad ku baran doontaa sida Bybit loogu isticmaalo mobilkaaga. waxa kale oo aad ku baran doontaa sida broker looga dhex furto Bybit. waxa kale oo aad ku baran doontaa sida MT5ka loogu xidho brokerka aad Bybit ka dhex samaysatay. waxa kale oo aad ka baran doontaa sida suuqyada cryptocurrency looga trade gareeyo. hadda bilaabi doonaa qaybta mobilka inaga oo ka samaysanayna account Bybit ah. kan ayaan ka bilaabi doonaa qaybta mobilka ka bilaabi doonaa Bybit. marka Bybit aad doonayso tiijkan inaad la soo degto, waxaad kala soo degi doontaa storeka iyo Play Storeka ayaad kala soo degi doontaa. marka hadda isaga ayaan ka bilaabi doonaa. waa isdiiwaangelin doonaa, kadibna verified ayaan ka dhigi doonaa si aan lacag ugu soo shubto. marka hadda isaga aan geli doonaa. markaan galno san ayuu shaashada inoogu soo dhigaya. marka xaggan waa markaad account hore kusii leedahay ayaad ka gelaysaa. halkanna waa sign up markaad doonayso inaad hadda account samaysato. marka account ayaan doonayaa inaan samaysto, halkan ayaan ku dhufanayaa. marka aan account-ka doonayo, marka waxaa khasab ah inaan halkan Gmail geliyo. marka Gmail-ka ayaan halkan gelin doonaa. markaan halkan Gmail-ka geliyo, waxaan halkan na gashan doonaa referral code. marka referral code-kan aan ku gelinayaa wuxuu hadhow ku siin doonaa bonus marka lacag soo shubato. marka ha iska iloobin si aad hadhow aad abaalmarin ugu hesho. marka qoraalkaas ayaad waxaad ka helaysaana qoraalkan description-ka muuqaalkan ayaad ka helaysaa ama linkiga ayaad raacaysaa xagga hoose yaala. marka aad la soo degayso referral-kana saas ayuu automatic ugu galayaa. marka hadda waxaan doonayaa inaan samaysto. marka waxaan intaan dhammaystiro labadaas option waxaan sii wadi doonaa. marka sign up ayaan leeyahay. marka saas ayaan ugu dhufanayaa. kadib marka aan ku dhufto wuxuu ku leeyahay reward waxaad ku guuleysatay oo arkaysaa maadaama isticmaashay waxaad ku guuleysan doontaa marka abaalmarin ayaan bonus ah marka aad lacag ku shubato. marka falaart danyar loofka yar halkan yar ee bannaan ayaad ku hagaajinaysaa. markaad ku hagaajiso san ayaad ugu dhufanaysaa. waa sax buu ku yiri. markaas wuxuu ku oranayaa u samayso Gmail-ka saas ayuu kuugu sameeyey. marka email-ka aan geliyey ama Gmail-ka aan geliyey ayaa loo dirayaa message ama code loo dirayaa. code-kaas ayaan soo qaadi doonaa kadibna waan gelinayaa. waxaa arkaysaan in code loo soo diray Gmail-ka aan geliyey. code-kan ayaan ku dul dhufanayaa. kadib code-kan marka aan ku dul dhufto, code-kan ayaan copy leeyahay. copy marka ay dhahdo waxaan hadhowna ku sii oran doonaa halkan basti ayaan ku sii leeyahay. waa arkaysaan code-ka xaggan ayaan gelin doonaa. kadibna waa tuujinayaa. kadib halkan code-ka ayaan gelin doonaa. marka waa kan code-kiisaas ayaan ku geliyey. wuxuu leeyahay u samayso password. marka password-ka aan samaysanayo waan ku tusi doonaa si aad adiguna u samaysato password-kaas oo kale. maadaama Gmail-kan aanan anigu isticmaalayn oo hore aan u samaystay laakiin adiga aan kugu tusayo. marka halkan waxaad gelinayaa oo kale xirfad city san oo kale ayaan gelinayaa. kadibna @13 saas ayay ku dhammaystiran yahay. oo arkaysaan wuxuu ku leeyahay marka xarafka hore weynee ayuu ku leeyahay. xarafka hore ayaan weyneynayaa. marka xarafka hore aan weyneeyey oo arkaysaan inuu 4 godba buuxiyey. adiguna saas oo kale u samayso. markasta oo aad password samaysanayso waa password adag oo xarfo iyo ka kooban lambaro. marka san ayaad ugu soo dhufanaysaa sign up now. kadib marka aad ku dhufato wuxuu ku geyn doonaa. marka wuxuu ku leeyahay halkan ayuu ku keenay. marka halkan skip iska sidhe waa shaashadii ayaa gudaha u galnay. waxa ku xiga mar haddii aan soo samaysanay KYC-ga ayaa ku xiga. KYC-gana wax lagaaga baahan yahay ID card, national dhalasho, passport iyo liisan gaari. intaas ayaa lagaaga baahan yahay. marka isaga ayaan haddana ku xigsiin doonaa. verified now ayaan leeyahay. marka verified now idhaahdo wuxuu leeyahay wadankee ayaad joogtaa. marka halkan wadanka aad joogto ayaad ka dooranaysaa.
adigu wadanka aad joogto ayaad ka dooran doontaa. Marka anigu Soomaaliya ayaan joogaa, marka wadamo badan ay ku jiraan haddii aan ku tuso. Marka wadanka aad joogto halkaas ayaad ka dooranaysaa, halkana tig ayaad leedahay. Kadib tig marka aad tiraahdo confirm ayaad si leedahay. Wakaas wuxuu ku leeyahay dhamaystir oo proof cad verified xaggan kasii dhamaystir. Marka xaggan ayaan ku dhufanayaa. Kadib marka xaggan ku dhufto waxa uu leeyahay intan oo qodob baa laga rabaa. Marka passport waa inaad haysato. Haddaad passport haysato tan ayaa tig leedahay. haddii aad ID card national dhalasho oo passport la socdo mar had iyo jeer, haddii aanad qofka waxa la siiyaa passport haysan inuu ku sii sugo ID card nationalka. marka kaas ayaad soo qaadanaysaa. haddii aad driver license haysatana driver license ayaad gelinaysaa, haddii kale permanent kaas ayaad gelinaysaa oo baarlamaanka uu taagan. marka halkan anigu hadda waxaan haystaa ID card national. marka ID card nationalka ayaan confirm leeyahay. marka halka confirm marka ay dhahdo wuxuu leeyahay wajhada koowaad sawir. marka wajhada koowaad ayuu leeyahay sawir. marka wajhada koowaad ayaad sawiraysaa, kamarada ayuu ku geynayaa. marka wajhada koowaad ayaad sawiri doonaa. waa arkaysaan marka halkan wuxuu ku leeyahay caddee dokumentka selfina waa laga qaadaya. marka ID cardka waa inaad adigu haysato oo kaagi yahay. kaagi marka uu yahay caddayn kale ayaa laga sii rabaa. waa ina sawir kamarada xagga hore lagaaga qaadayo. kadibna marka intaa dhamayso continue ayaad sii leedahay. soo arkaysaan ID cardka waa iga qarin doonaa, laakiin dhinacyadiisa ayaan iga tusi doonaa. kaarkii oo dhulka yaalla ayaan iska sawirtay. marka dokumentkii saas ayaan ku xareeyay. wuxuu ku leeyahay selfie iska qaad wajigaaga ku toosi. selfigiina oo taa laga qaaday verificationkiisaas ayuu iyagu dhamaysmay. wuxuu leeyahay waxaan dhamaystiri doonaa 1 hour kadib ayaanu dhamaystiri doonaa. wejigiina oo laga qaaday. marka foomka saas ay u buuxinaysaa. kadib markaas waxaanu eegi doonaa halka minute kadib 1 hour saac kadib ayaan eegi doonaa. review ayaa lagu eegayaa xogtii. kadib saas ayuu noogu dhan yahay. marka waxaan geli doonaa ka kale ee ku xiga ayaanu duubi doonaa. waxaan eegi doonaa in verificationkii noogu dhacay. marka verificationka aad doonayso inaad eegto marka hore qaybtan ayaan ku jirnay. dhammaan qaybahana waa ku sharxi doonaa, laakiin waxaan teginaa halkan profilkeena. marka profilkeena ku dhufano waxaad arkaysaa verification now inay ku verification uu ku yahay. marka maxaa laga rabaa in security-ga aad kaysato oo aad ku xidhato Google Authenticator-kii aad ku xidhato. kadib security ayaan tagi doonaa. waa kan halkan ayaad tigsaaraysaa. marka Google Authenticator-kana san ayaad u furanaysaa. kadib markaad furato wuxuu ku leeyahay Gmail-ka aad ku samaynay oo kaasar ah. halkan code baa lagu diraya Gmail-ka. marka Gmail-ka ayaan geli doonaa. Gmail-ka ayaan ku soo qoranaa code-kaas. Gmail-ka waa kaas code-kii markaan soo qoranay. Gmail-kiisa ayaa geliyay. marka aan confirm ayaad si leedahay. markaad confirm tiraahdo halkan ayaad furaysaa. marka Authenticator-ka waan kaa qarin doonaa waayo code-ka sare ee midow ayaan kaa qarinayaa. marka code-kan yar ayaan koobiyeysanaya waayo code-kan haddii aad hesho adiga laftaada ayaa qaadan doona oo meel kale kusoo samaysan doona. marka xogtigaada ilaasho markasta code-kana ilaali. marka code-ka waa la ilaalinaya. marka Authenticator-ka ayaan toos tagayaa. Authenticator-kayga ayaan markaan tago. Authenticator-kayga waa ka xagan igu jira. marka Authenticator-ka ayaan ku dhufanayaa. marka halkan ayaan furayaa Google Authenticator-ka. waxaad kala soo degaysaa Play Store-ka iyo App Store-ka. marka xagan ayaan ku darayaa mid cusub. marka entry ayaan leeyahay. iminka anigoo duubay haddaad doonto muuqaalkan madow ayaa kaa saarmaya waayo shirkadu ma ogola. marka halkan ayaan ku qorayaa Bybit kolba kii aan isticmaalayo. marka koorteera aan sitay ayaan halkan koobit leeyahay. kadib saas ayaan add ku sirayaa. marka add ku siraado wadaagsan Bybit-kii iminka sidaas ayuu igu Authenticator-kii igu ogolaaday. marka halkan ayaan kusoo noqonayaa. xaggan next ayaan leeyahay. marka next iraado waxaan sitay code-kii ayaan xangelin doonaa. intaa yar ayaa marka aad samayso wuxuu yiri maaha mid saxaab yiri. marka waan ku noqon doonaa. course ayaan soo qaadan doonaa. kadib course markaan soo qaato Kero Spice ayaa hore ka geliyay. oo arkaysaan marka halkay aan ku soo noqo
Google Authenticator-kii saas ayuu igu aqbalay oo igu furan yahay. Marka haddii aan hadda security-ga kusoo noqdo security-ga haddii aan kusoo noqdo aan eego markaas Google Authenticator-kayga la'aantii lacag lagama bixi karo. Markaan lacag la baxay hadduu qof kale israado lacag kala bax oo ka xad Google Authenticator-ka ayaa lagu soo weydiinaya ama qof scam ah oo raba inuu akoonkaaga jabsado. Google Authenticator-kan ayaa ka istaajinaya markastoo lacag la baxaysa adigana wuu weydiinaya waayo qofkii lahaa ayaa tahay. Marka hadda akoonkii Bybit aan samaystay saas ayuu igu dhan yahay. Dhammaan shuruudihii waan dhameeyay, shuruudaha yar ee dhibta yar leh kolba kii ku dhib yar ayaad samaysan doontaa adigu marka kii kuu furma. Marka hadda halkan asset ayaad ku dhufanaysaa. Marka lacag soo dhiganayso waxaad leedahay deposit, waxaad dooranaysaa halkan ugu hooseysa deposit crypto, lacagta waa crypto ayaad leedahay. Haddii aad lacag soo diranayso mar haddii aad verified ka dhigatay Bybit oo verified aad ka soo dhigatay waxaad ku xigsiin doonaa inaan samaysano application-ka lacagta inoo soo dhigaya waa Taran App ayaan geli doonaa. Taran App markaan galno Taran App waa exchange Soomaaliya ka shaqeeya marka lacagta ku dhigaya crypto ku bedelaya lacagtaada EVC-da kugu jirta ama SIM card-kaaga kugu jirta. Marka halkan ayaad akhrisanaysaa oo arkaysaanba inuu leeyahay digital currency ayaa nahay exchange way. Marka halkan markaad samaysanayso halkan ayaad ku dhufanaysaa sign up. Markaad hore u lahaydna halkan ayaad sign in leedahay oo waad gelaysaa. Marka hadda hore umaanu lahayn marka xaggan ayaad ku dhufanaysaa. Foomkan ayaad buuxinaysaa waa iska dhib yar yahay. Xagga magacaaga labaad aabaha, magaca saddexaad awowga. Xaggana waxaad ku qoraysaa lambarkaaga. Halkan Gmail ayaad gashanaysaa. Halkan magaalada aad joogto ayaad gelinaysaa. Halkanna wadanka aad joogto. Halkanna tuulada aad kasii joogto. Halkan tick ayaad saaraysaa. Marka intaas adiga ayaad buuxin doona. Marka anigu waxaan geli doonaa kaygii. Marka akoonkayga hadda geli doonaa. Akoonkayga ayaan tusayaa marka gudaha ayaan sii geli doonaa. Saa arkaysaa marka akoonkayga ayaan soo galay aniga oo passwordkii iyo wixii aan samaystay oo dhan ku soo galay. Markaan doonaya haddaba inaan lacagtayda taale EVC-da aan geysto Bybit halkan waxaan soo gelin doonaa Andarace-kaan soo gelinayaa waxa weeye USDT BEP20gaas ayaan isticmaalayaa waayo kaasi ma leh net fee ma leh marka lacag la baxayso ee Bybit aad kala baxayso iyo marka aad kala baxayso. Marka Bybit-kayga ayaan geli doonaa. Bybit markaan galo waxaan geli doonaa qaybtan markaan galo deposit-ka ayaan tagi doonaa. Deposit marka aan tago waxaan ka sii geli doonaa qaybtan kale ee deposit crypto. Marka aan deposit crypto ka sii tago waxaan xaggan ku qori doonaa BNB ayaan ku qori doonaa waayo BNB ayaan doonayaa inaan network-keeda qaato ama Andarace-keeda. Marka kan ayaan qaadanayaa. Xaggan ayaan ku soo dhufanayaa kadib xaggan markaan ku soo dhufto xaggan ayaan copy leeyahay. Marka copy raahdo halkan ayaan tagayaa. Halkan ayaa laga daraa. Marka xaggan waxa arkaysaa lambarkayga ayaa ku jira. Marka xagganna waxaan kaga sii darayaa network ayaan dooranayaa. Xaggan ayaan ku dhufanayaa. Network aan doortay waa kan. Marka network aan doortay ayaan gelinayaa. Andarace-kii xaggan ayaan gelinayaa aan sitay oo aan basti ku leeyahay. Kadib saas ayaan save ku leeyahay. Andarace-kaas saas ayuu ugu jiraa. oo arkaysaan yes ayuu leeyahay Andarace-kii way ugu soo dareen. Hadda waxa igu jira oo aad ku guuleysatay ayuu leeyahay marka hore lambarkayga ayaa ku jiray. Marka aan doonaya haddaba lacag inaan soo dhigto xaggan ayaan ka soo dhiganaya. Marka lacagta halka ay igu jirto aniga telephone baa isticmaalaya. Saadka ayaan ka dhiganaya kadibna xaggan waxaan gelinayaa lacagta aan ku soo shubay oo ka tusaale ahaan $10 oo kale ayaan ku soo shubaya. Waxaan raacinayaa 25 senti ayaan u raacinayaa markasto haddaan doono 20 senti ayaan raacinayaa inkastoo 10 senti oo kale raaci leeyihiin. Haddaad waxaad raacinaysaa 10 senti. Marka 10 senti buu kaa goosanaya marka laakiin waa premier bay iga hayd marka kan ayaan ka dhigayaa. Waa 25 senti ayaa la iga rabaa markastoo aan lacag dhiganayo 25 senti ayaan u raacinayaa. Marka xaggan swipe ayaan leeyahay kadibna lacagtaas waxay tagi doontaa Andarace-kii la igu diray. Marka swipe aan iraahdo lacagta waxa ay ka soo bixi doontaa saadkayga kadibna waxay gelaysaa USDT BEP iyadoo USDT ah ay soo geli doontaa oo soo gelaysaa mobilkayga soo gelaysaa Bybit-kaygan ayaan Andarace ka soo qaatay. Marka adiguna sidaas oo kale ayaad u sameynaysaa. Marka doonaysaa haddaba inaad lacag la baxdana waad kala sareysiinaysaa.
oo kii aad ku soo dhigatay maaha kaasaad saraysiinaysaa kadibna underice bay ku siinayaan underice-kaas ayaad ku diraysaa lacagta kadibna lacagta waxay ku soo dhigayaan markaas saadkaaga ama EVC-gaaga adigu halkan ayaad buuxinaysaa kolba dee wixii aad isticmaasho adiga garanaya markaa kolba kii aad isticmaasho laakiin network-gaas ayaan kugula talin lahaa inaad isticmaasho waayo kaasa aad u jaban marka la joogo taran app marka la joogo network-gan ayaa ugu jaban kaasa 5 senti waa kaa go'aya marka lacag la baxayso iyo marka lacag dhiganaysaba marka qaybtaas way iga dhan tahay waxaan ku sii xigsiin doonaa qaybta kale ee broker kasta looga dhex furanayo Bybit marka qaybtaas laabtan ayaan ka diyaarinayaa